مناسبت سقرحون لو سواغا سمي يامات وحا ايكا دعدي هو تالا لورا يمقالة بربرا مناسبتنا يا وحا سوق بنقابية دان يرادا وحا قراد كي يورادا رماء بلشادا وحنا لغو سو دويني يسدوها عصوبة وسارد شغقلين تا رماء بلشادا يقويسكا راكن محمد حسن سلطان وعكلو مناسبتنا ايكا سو قيب غلاي مارا يكو حيجينك وكالة بياها isuduwayaha hay'adda barakacayaasha ee ganacsato wax garad iyo dhalinyaro kala adu tiro badan iyagoo halkaas dhamaan hadalka iska daba qaatay isuduwaha waxay ugu duceeyeen in la xilka u fududeeyo wana kuwan iyagoo amuraasi ka hadlaya aanu dhalinyarada arrimaha bulshada ka shaqeynaysay iyagoo mas'uuliyiin ahaa runtii laga yaabo inay shaqo ama uga mararka qaar waxa uu badnaayeen mas'uuliyiinta qaarkood waxa inaynu kor u qaadno qof kasta oo dhalinyarada arrimaha bulshada ka shaqeysay ku dhex jira oo aan ku dhiirigelino mas'uuliyiinta sarsare inay dhiirigelin siiyaan oo ay kor u soo qaadaan dhalinyarada arrimaha ku fogaa dareenka dadka iyo bulshada. Wasaaradda oo wasaaraddii shaqada lahayd ee shaqada lagu talagalay inay qabato kulli fikirka badan ee bannaan ee wasaaradda ka bannaan waxaan jecelnahay in ninkii buulla inaan noqoto mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhaahdo intaa aan kuuri waxaan ku faraxsanahay inaan ku gola taaganahay aan kula shaqayn doono haddaan aan shaqaysana aan ku ammaan doono haddaan shaqayn weydoona aan ku canaanan doono ama farxaan rakad ayay dadka badankood u yaqaanaan waxaan odhan karaa dhammaanteen waxaan markhaati ka wadanahay in uu shaqadan loo soo magacaabay uu markiisa horeba uu faraa kula jiray oo in badan uu maxay ahayd arrimaha bulshada oo maxay ahayd uu la shaqayn jiray waxaan aaminsanay magacaabista wasiirkani in shaqadii hore ee uu magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil uu ka hayay in shaqadii uu loo soo sharciyeeyay isagana waan u hambalyeynayaa farxaan isuduwaa farxaan waxaan leeyahay hambalyo waan u ducaynaynaa xilma kala qaado hawl yar maaha in la isku duceeyo fiican oo ilaahay ku asturo waayo waxa la weydiinayo waayo inaga mas'uuliyad batay imka badigeen intaan ama isduwaashahayna ama inta mas'uuliyad tahayna kan jooga inaga mas'uuliyad badan yahay waxaan u mahadcelinaynaa dhalinyaradan xilfadda soo abaabushay sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa isuduwaha cusub runtii dee hadalku waa la dhameeyay anigu kaliya waxaan halkan uga hambalyeynayaa in isuduwaha cusub maxay rakad runtii rakad wuxuu ka mid yahay dhalinyarada markii horeba ka shaqayn jirtay arrimaha bulshada waan u hambalyeynaynaa waana nin qaran runtii ma aha nin reer waxaan filayaa mudane rakad inaanu runtii ku cusbayn horta xilka oo khibradeedii uu leeyahay uu markii horeba xubin ka tirsan wasaaraddan khibradeedina insha allah hor u haysteen oo si fiican ugu shaqeeyo ninka soo baxaya inuu yahay waxaan u leenahay halkaa lagu magacaabay allah ku fududeeyo dhalinyarada gobolka dhammaantood hawsha xil baa ka wada saaran shaqada iyo waxa weeyaan inu la garab galo oo isu garab taagno in la shaqayno dhammaanteenba oo lainagooda baahan yahay malaynayaa anigu deemka intii uu joogay rakaal jooga magaalada saaxiib baanu ahayn runtii arrimaha uu ila iman jiray dee arrimaha ragu waaweyn la iman jiray maaha wuxuu og yahay sida waanadaa siinaysaan waa mahadsantay inaan sii kicisaan laakiin runtii reero dalan badan iyo reero badan oo tabcaana iyo arrimo badan nololiban joodayaasheeda la tishan jiray haldoorka ee gobolka kolley hore wuxuu ahaa dadka adeega bulsho u ahaa oo dadka arrimaha bulshada hore uga shaqeeya buu ahaa maantana waxa weeye haddii uu teatal ama wasaaraddii arrimahan ku shaqada lahaydba uu ugu sarreeyo gobolka waxaan rajaynayaa inuu hawsha ka soo bixi doono oo aanan u warwareyn qoyska farxaan maxamed xasan rakad oo runtii ah shaqsi aad u karti badan runtii aanan aaminsanahay inuu ka soo baxayo shaqada loo imaday aan looga warwareynin arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaa jira oo gobolku leeyahay laakiin madhadkii nagala jooga ayaa hadahaas matali doonaa intay naga maqan iyagana aad iyo aad bay nagu mahadcelinaynaa haddii ilaahay ka dhigo waanan kuu ducaynayaa waxaana ku leeyahay ay ku soo dhowo baxda isuduwayaasha gobolka Saaxil insha allah waxaan ku rajaynaynaa ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo hawsha gabagabadii halkaas waxaa ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada qoyska ee gobolka Saaxil kan maxamed xasan suldaan isagoo u mahadnaqay dhalinyaradan isa soo abaabushay soo siiseen
يكلمها علوس كل مرة كي هذا السن وعند رمي له فوق ولا يسكي مسؤولية كل مرة كهرباء الله يصلح له سعره يدي كنا تينو وحيقول نقطة علوس أنا أنا رجيني إنه له واسر دونه وأنا رجيني حلق السابع وحلي علوس هي مسؤولية جارة إلى هنا وحن كبر يا إنه مسؤولية نقول عسره يدي كنا نقطة بعلاش يو دتك أنا كدول يو أي لا شقين دونا وأنا كل هؤلاء هاي نادل شقين دون تان وأي ولا يراد يو أقوياء هاكوس غني وكو رجين يو إن أي نقطة كو فكر كيسية كو تروين كيسية كو مال والبحوجة هك كصعدة إن إيسو غارسيا حمسة أحمد عيد وركة تلفيش كعود كبرج أفريقيا مقالة بربرة.